السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركان وحان كبرنينا وحا لو يقانو pupillary light reflex اما reflex او لغا وضو وحيالا spontaneous automatic او involuntary كاسو وحيالا ان control كجرين او automatic لجركا وسمي معنا او لو تلقاليسي او اذن control كرين. So marka pupillary light reflex waa muxuu aha clinical examination marka la sameeyo waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo muxuu aha hadii dhaawac soo gaaro oo lagu ogaan karo waxyaalo badan oo muxuu aha jiray badan oo maskaxda soo gaaro ay ka mid tahay in oo muxuu aha cranial nerves qaar ka mid ah sida oculomotor nerve oo kala dhaawac uu ka jiro in optic nerve oo kala dhaawac uu ka jiro in oo midbrain oo kala dhaawac soo gaaray hadii qofka trauma ay soo gaartay oo kale oo ku sheegi karta macna vital information macnaha waxay ku sheegi kartaa xaaladda qofkaas uu ku sugan yahay oo muhiim ah iyo in oo muxuu ah haday jiraan malignancy oo kale ama cancer oo uu shakisan tahay oo oculomotor nerve oo kale oo muxuu ah dhaawac uu soo gaaray ama midbrain cancer hadii oo uu kusoo baxay ama strokeyaal oo waxaa jira tiro badan oo saameeya xididdada gaarsiiya ee midbrain tectum tegmentum cerebral peduncle macnaha waa areaal ka mid ah midbrain oo dhibaato u soo gaaray. So marka waxaan ku baran doonaa pathway-ga oo uu marayo pupillary light reflex. Waxaa jira laba cashar kale oo ku baranayno visual pathway iyo accommodation reflex. So marka si casharkan muxuu ahaa wax fiican ugu fahamtid, waxaa muhiim ah inaad isla baratid pupillary light reflex, visual pathway iyo accommodation light reflex sababtoo ah nerveyaasha oo lightka gudbiya oo optic nerve retina iyo optic nerve-ka iyo meesha ay sii maraan waxaa jira similarity badan oo ay leeyihiin iyo difference ay leeyihiin. So marka saddexdaas casharada isbaratid dhammaan waxaa ogaan kartaa wax walba oo vision ku saabsan anatomy-giisa meelaha ay tagaan meelaha iskaga mid tihiin iyo meelaha lagu kala ogaan karo oo difference uu ka jiro ay ku fahmi kartaa haddii saddexdaas casharbo oo aa wada cover gareysid kulligoodna waxay ku jiraan channel-ka. Mid waxaa jira visual pathway ka hadlaya, waxaa jira mid ka hadlaya accommodation reflex. So marka vision waa aad iyo aad muhiim u yahay, waxa oo muxuu ahaa u baahan in la sheego ma aha waxyaalaha ugu complexan waayo oo maskaxda qaybta ugu badan boqolkiiba soddon oo maskaxda waxaa qaadata vision. Vision marka muxuu ahaa markii lasoo qaado qaar waxaa loo gudbiyaa occipital lobe oo loogu talagalay waxaa aragtay ina macnaha waxa adduunyada wax walba oo arkayno oo lagu tarjumo analysis loogu sameeyo muxuu ahaa area 17 oo aragta oo sensationka u tago iyo muxuu ahaa visual macnaha area kale oo ku saabsan visualka oo ku saabsan oo occipital lobe ku taala iyo xiriirada kale oo ay la sameeyaan qaybo ka mid ah sensory oo tiro badan oo maskaxda ah. So marka vision kaas marka oo taga occipital lobe waa kan oo waxaan arkayno lagu tarjumo boqolkiiba soddon fibriyaasha oo wada vision ma aadaan occipital lobe ee waxay aadaan midbrain, kuwaasoo marka xiriir la leh muxuu ahaa pupillary light reflex-ka iyo fibriyaal kale oo aada macnaha ama xiriir la leh medial longitudinal fasciculus oo controla madaxa marka dhaqaayid sidoo kale way isku xiran yihiin. Macnaha vision waxa waaye shay aad iyo aad complex u ah. Hadda waxaan sheegnay pupillary light reflex, accommodation light reflex, visual pathway, cashir kale oo hadda laakiin aan dhahayn ee waxaan ka diyaarin doonaa xiriirka ka dhexeeya balance macnaha nerfahan oo dhegtaada oo balance am hearing ka soo qaada muxuu ahaa si aadan u dhexin macnaha qof war dhacay aadan u noqonin iyo isku xiran yihiin nerveyaashan oo control isha ayagoo sii maraya nucleus loo yaqaan medial longitudinal fascicula. So marka kaas hadda ma galayno casharka inoo ahaan doontaa. So marka waxaa arkaynaa xiriirada vision iyo ka dhexeeya balance pupillary reflex accommodation reflex inuu badan yahay. So marka waxaa muhiim ah in oo muxuu ahaa muhiimadda oo clinical examination uu ku siinayo inay tahay invaluable macnaha vale waxaa ku siinaysaa waxyaala badan aa ku ogaan kartid haddii oo lesion uu jiro dhaawac uu jiro. Sidoo kale markii vision la sheegayo dadka islamarkii waxay xasuustaan muxuu ahaa cranial nerve number 2 macnaha optic nerve qof walba islamarkii kaas ayaa qalbigiis kusoo dhacda markii vision laga hadlayo. Laakiin waxaa ogaataa optic nerve inuu yahay hal qayb ka mid ah visual pathway ama muxuu ahaa nerveyaasha control aragga, sababtoo ah si aragga oo u shaqeeyo waxaa u baahan tahay optic nerve oo si saxa u shaqeynayo waxaa u baahan tahay oculomotor nerve, trochlear nerve, obducer nerve
oo dhaqaajin karo oo ishaada level ka dhigi karo si oo laba shay aadan u arkin ama labadaada ilo labada gees aysan u kala eegin oo fieldiga ku ciyaara. Waxaa kale oo baahan tahay trigeminal nerve oo sensation dhan oo isha markii dareenkeeda dee wax oo ishaada u taabto ishaada in oo dry u yahay, haddii ishaada wax kuleyl ama qabow ay dareento, macnaha sensationka ama dareenka ishaada waxaa qaada trigeminal nerve. Ophthalmic division oo trigeminal nerve-ka ayaa qaada. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah facial nerve, sababtoo ah facial nerve wuxuu controlaa muruqyada ishaada xira, macnaha ishaada muruqyadan xira oo dulsaaran muruqaas loo yaqaano macnaha orbicularis oculi, waxaa controla facial nerve. Waxaa kasoo qaadi kartaa hadduu kugu dhaco cudur oo ishaada aadan xiri karin. Dadka qaar waxa ku dhaco cudur loo yaqaano Bell's palsy. Marka dadka qaba cudurkaas oo Bell's palsy ma xiri karaan ishood, waxaa qiyaas kartaa marka ishaada oo furan waxaa halis ugu jirtaa isha inay dhimato, sababtoo ah ilintaadan ee dry noqonaysa haween iyo maalin isha way furan tahay, isha inaad beeshta aad dhex karto. Marka waxaa arkaysaa in nerfyaal kala duwan uu isa shaqeynayo, in oo muxuu ay isa wada shaqeynayaan. Marka waxaa u baahan tahay crane level number 2, waxaa u baahan tahay 2, 3, 4, 6, 7, macnaa intaas neef ay u baahan tahay oo si saxa kulood u wada shaqeynayo si oo ishaada loo kontrolo. Marka waxaan arkaynaa macnaha complexity-ga oo ay leedahay isha. So marka optic nerve-kana ma aha waxaan ka ahayn maskaxdaada ama qayb ka mid ah thalamuska oo outgrowth sameysay, macnaha oo soo dheeraatay. So marka haddii marka isha hadda oo waxyaalo badan oo waxaa jiro, haddii oo intracranial pressure-ka kor hadduu u kaco oo kale, haddii oo subarachnoid hemorrhage, qof waayeel ah oo dhacay oo kale oo ku dhacay subarachnoid hemorrhage, ama aneurysm oo macnaha aneurysm oo dhiiggi uu ku dhex taatay maskaxda, ama wax walba oo pressureka ama xataa meningitis qofka haduu qabo, ishiis waxaa lagu arki karaa fundoscope haddii lagu fiiriyo in oo waxa loo yaqaana papilla edema, kaasoo ah in xididada oo soo gala muxuu ahaa isha oo retinal artery kulli inay ballaartaan oo dhiig u noqdo meeshaas. Sababtan waxay tahay isha waa qayb ka mid ah maskaxda, imaba aha nerve origin-kiis. Markaan ka hadleyn ocular ama andahanay olfactory nerve oo ah cranial nerve number 1 iyo optic nerve oo ah nervaro isha controla, waa qayb ka mid ah maskaxda oo soo dheeraatay oo isha noqotay. So marka waxaa qiyaasi kartaa muhiimad isha ay leedahay waa maskaxdaada qayb ka mid ah oo soo baxday oo ishaada timid si oo fariimahaasdan macnaha oo muxuu ahaa impulsigaas loo qaado oo loo tarjumo. Macnaha dhowr nervo oo isku imaaday ayaa visionka qaada. Waxaa ka mid ah rods, cones, bipolar cells, ganglion cells. So marka waxaa arkaysaa inuu yahay maskax yar oo nerfyaalkeed leh oo xiriir badan connection sameynaya oo fariin gudbinaya. So marka waxay mar muhiim ku sheegaysaa marka waxyaala badan oo lagu arkay isha dhexdeed in ay tahay ay ka tarjumayaan dhaawacya oo ama jirooyin oo ka dhex jira craniumka dhexdiisa ama madaxa dhexdiisa oo meesha brainka ay ku dhex jirto, oo wax badan uu ka saacidayo haddii oo isbeddel aad ku aragtid in oo muxuu ahaa dhibaato ay jirto oo qofkii loo baahdo in MRI scan la saaro ama CT scan la saaro si loo fiiriyo wax ku dhacay, ama xataa oo lumbar puncture lagu sameeyo, taasoo ah cirbad qofka dhabarka in laga geliyo si oo muxuu ahaa cerebral spinal fluid loo soo saaro oo loo baaro wax ku dhacay. So marka maadaama casharkan aan ka hadleyna uu yahay pupillary reflex, waxaa muhiim ah waxyaalaha qaar revision inaan ku sameyno. So for example, waxaa muhiim ah marka pupillary reflex aan baranayno inaan xasuusid labada muruq iska soo horjeeda oo shaqada qabta. Pupilka constriction, macnaha constriction waxaa waaye wax diameterkiis soo yaraada, diameterkiis wax weynayaan, waxaa loo yaqaanaa dilation. So marka pupilka waxaa constriction ku sameeya muruq meeshan ku yaala oo loo yaqaano constrictor pupillae muscle. Iris muscle-kan ayaa wuxuu ka kooban yahay dhowr muscle oo midba oo mid macnaha shapes u sameysan yahay, longitudinal, macnaha criss-cross ay ku sameeya oo cajiib ah. So marka laba nooc ama laba autonomic nervous system oo ah parasympathetic nervous system iyo sympathetic nervous system ayaa controla. Constriction-ka waxaa sameeya parasympathetic nervous system-ka oo lasoo socda oculomotor nerve, wuxuuna kontrola muruqaas oo loo yaqaano constrictor pupillae muscle. Dilation waxaa ku sameeya ama pupilka diameterkiisa muscle-ka weyneeya waxaa loo yaqaanaa dilator pupillae muscle, waxaana kontrola sympathetic nervous system. So marka sympathetic nervous system-ka oo ka yimaada macnaha qoortaada ama neck, cervical ganglion ayuu kasoo baxaa, wuxuu soo raacaa carotid artery, kadib wuxuu soo dhex galaa iskalka, kadibna wuxuu noqdaa muxuu ahaa
short macnaha sila neef ayuu soo raacaa, asaga iyo nerfyaashan kale oo ayagana lasoo safra oculomotor neef oo ka yimaada midbrain, waa arki doonaa meesha ay ka yimaadaan markii anatomy gudaha usii galno. Oo isla socda marka ayaa waxay sameynayaan labadan shaqo oo kala duwan. Constriction waxaa sameeya parasympathetic nervous systemka oo la socda oculomotor neef. Dilation waxaa sameeya dilator pupilli oo ah sympathetic nervous systemka oo innervation ku sameeya. Marka labada oo cagsi isku yeen. So marka haddii qofka marka ishiisa pupilkan waxaa arkaynaa pupil waxaa waaye oo constriction uu ku jiro, waxaa kasoo qaada haddii dilation uu sameeyo oo meeshaan ahayd inta uu baxo oo meeshaan oo dhan oo window uu noqdo, taas waxaa arkaynaa dilation. Dilation haddaa aragtid marka waxyaala badan ayaa keeni kara. Waxaa ka mid ah cancer oo dadka qaar oo kaga dhaca lungs, macnaa lung apex oo ah muruqa aan dhahnay sambab meesha kore oo qoortaada agtiisa ah. Cancer ku dhaca oo loo yaqaano pancreas tumor ayaa dhici karta in oo dhaawac u gaarsiiyo sympathetic nervous systemka oo meesha soo maraya. Taas dhacda waxay tahay haddii dilator pupilli uusan shaqeynaynin, taas waxay tahay in constriction uu noqonayo. Sidoo kale cilada waxay noqon kartaa haddii oo uu ballaarto muxuu ahaa diameterka, in dhibaato ay ka jirto constrictor pupilli oo uu soo qaado oculomotor nerve. Soo marka waxaan waxaa u sheegayna waxay tahay pupilka oo aa eegtid oo keliya shakligiisa wuxuu kaa saacidi karaa inaad diagnosis ku samaysid jirooyin tira badan oo xataa uu kamid yahay cancer, uu kamid yahay cuduro halis ah oo muxuu ahaa oo kaa saacidayo fibrillary reflex. Samarkaan soo sheexnay marka fibrillary reflex haddii qof dhaawac ka gaaro dhaawac oo trauma noqon kara ama haddii hal il oo dilation ay sameyso hal ilna constriction ay tahay, waxaasoo dhan inkastoo macnaa anisocoria ay noqon karto muxuu ahaa benign, macnaa dadka qaar waxaa jiro oo hal il oo dilate uu yahay hal ilna constrict uu yahay laakiin wax dhibaato aysan u lahayn. Laakiin haddii aad aragtid investigation ay u baahan tahay, adoon investigation ku sameynin waxaa iska dhig macnaha oo iska ignore grain kartid ma ahan, waa wax loo baahan yahay baaritaan lagu sameeyo. Waxaa loo yaqaanaa marka laba shay direct iyo consensual pathway ayaa jira. Direct waxay tahay haddii hal il oo toosha ku ifisid ishaas waxaa way constriction inay sameysaa, sidoo kale isha kale ayadana waa constriction inay sameysaa. Marka kan oo isha ku ifisay waxaa loo yaqaanaa direct, kan isha kale constriction ku sameynaya waxaa loo yaqaanaa consensual. Marka labadaba inaad jeegaraysaa sababtoo ah fariimaha markii ay tagaan muxuu ahaa mid brain ayaa waxay sameeyaan degustation. Degustation waxaa loo yaqaanaa fariimo oo contralateral aaday laba gees, fariimaha oo isha bidix ay soo qaaday qaar ka mid ah isha midig ayaa loo gudbinayaa, fariimaha isha midig soo galeen qaar ka mid ah waxaa loo gudbinayaa isha bidix. Soo waxay lamid tahay in laba xiriir uu ka dhexeeyo oo macnaha oo haddii mid uu halaabo kan kale oo fariint uu keeni karo. Soo marka haddii qof marka ishiisa oo aad iyo aad macnaa constriction ay u tahay waxyaala badan ayaa keeni kara. Waxaa ka mid ah dadka daroogada isticmaala heroin oo kale muxuu ahaa daawooyinkan dhan oo abuse-ka lagu sameeyo macnaa oo opiate-ka ah oo dadka oo daroogada isticmaala ayaa waxaa lagu arkaa pinpoint pupil, ama dadka overdosage uu ku sameeyo opiate macnaa qofka dii qaadanaya kaniniyaal oo morphine ah ama sharoobo oo morphine ah oo overdosage isku sameeya waxaa lagu arkaa ishiis oo qofkii soo yaryaraatay. That's why marka dadka qaar waxay yiraahdaan haddii qofka daroogo isticmaalayo oo opiate ah wejigiis ayaa ka garan karnaa, sababtoo ah ishiis oo kale ayaa fiirinaysa. Haddii qofka been uu kuu sheeg xataa oo kale indhihiis ayaa ka arkaysaa, oo sida pinka macnaha oo pin waxaa sida cirbada oo kale ishiis inay u yaryaraato macnaha pupilkiis wuxuu kuu sheegaa marka qofkan uu been kuu sheegay iyo in kale. Haddii isha qofkii dilate uu yahay waa oona dhaawac soo gaaray ama trauma ay jirto ama dhib kale oo maskaxda ka dhacay, waxaa halis ah in maskaxda herniation ay sameyso, taasoo laga wado in maskaxda oo foramen magnum hoose ugu jirto macnaa dhaawac halis uu yahay oo qofka oo u dhiman karo. Sidoo kale waxyaala badan ayaa keeni kara macnaa in pupil dhaawac soo ga macnaa uusan shaqeynin si fiican u shaqeynin. Waxaa ka mid ah in optic nerve uu dhaawacay oo kale aan dhahnay diabetes inuu dhaawacay optic nerve macnaa cranial nerve number 2, in diabetes qofka haduu qabo sanooyin badan in dhaawac soo gaaro oo fariinta uusan sii qaadanin, sababtoo ah si pupillary reflex uu shaqeeyo fariinta marka hore waa in lasoo qaadaa oo optic nerve uu soo qaadaa. Marka haddii optic nerve oo dhaawac soo gaaro sida optic neuritis, multiple sclerosis, diabetes, cuduro badan ayaa jir dhaawac gaarsiin karo. Sidoo kale aneurysm ayaa waxay ka dhici kartaa meelo oo ka mid ah meelahaas fariimaha ay soo maraan. Cancer oo meel walba noqon kara
معناها ماشي انا بيتيوتر انه نكون كرا وحنا نكون كرا محو اها بونس وحنا نكون كرا ميد برين ميلا بدن انه نكون كرا ايو محو اها بولزي اما باراليسيس او كدعه اوكيلوموتر نيرف او ميلا بدن نكون كرا سدو كلا waxaa jira cudur kan loo yaqaan Marcus Gun Pupil ama afferent pupillary معناها relative afferent pupillary defect ama wrapped kaso ah pupil ka macnaha oo mid kamid tah isha aan shaqeynaynin sababtoo ah isha hadii laba ilmeeshan aan ka dhigno marka waxa hadii ishaan oo kale ay jirin tahay hadii in toosh aku ifisid farinta sibaaxa muqaadara soo marka laakiin hadii ishaan toosh aku ifisid wuxuu sameynayaa consensual constriction iyo sameynayaa consensual waxa waa farinta oo ka timid isha fiyow dartiis ay constriction u sameynayaa taas waxa ku sheegaysa marka in afferent pathway ama mesh laga control nerve inuu caadi u shaqeynayo laakiin fariinta nerviga qaadaya optic nerve ay shaqeynayn sababtoo ah marka toosh aku ifisid kan hadana kan isla marka aku ifisid kan constriction uu sameeyaa marka uu laawatid waqti badan ay ku qaadanaysa inuu constriction uu sameeyo sababtoo ah optic nerve ka ay jiraan soo marka waxa loo yaqaan Marcus Gun pupil ama relative afferent pupillary defect waxaana kan cudur badan asiga waxa ka mid ah diabetes dadka qabo oo kale oo lagu arko Marcus Gun pupil sidoo kale waxaa jira Argyle Robertson pupil casharkaas waxaan ku baranay cashar aan kaga hadlaynay accommodation reflex waxa uu yahay muxuu ahaa Argyle Robertson pupil asana waxaa lagu arkaa dadka oo syphilis oo kale uu ku dhacay waxaana lagu arkaa haddii qofka ishiis toosh lagu ifiyo direct iyo consensual buu ma shaqeynayo pupillary ah laakiin accommodation reflex ayaa shaqeynaya soo marka taas waxay la mid tahay mid brain meel ka mid ah inaysan shaqeynaynin oo ay jiran tahay sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo muxuu ah marka pupillary reflex la sameynayo in dadka qofka sameynayo dhaqaatiirta sameynaysa ama nurseyaasha sameynayo oo qofka examination ku sameynayo in oo ay sameyaan intervariability kaasoo loo yaqaano in hal qof uu yiraahdo constriction uu sameynaya qofka qaar uu yiraahdo ma sameynayo soo marka waxaa muhiim ah in aa ogaatid haddii hal qof oo si uu arko inuu constrict yahay hal qof kalena uu arko inuu dilate yahay in oo ay jirto inter examination variability oo dadka oo si kala duwan ay u kala fasirtaan anisa korin waa soo sharaxnay waxa waaye haddii oo hal pupil oo muxuu ahaa oo constrict u yahay hal pupil uu yahay dilate oo asagana aan dhahnayn dadka qaar waxa waa jiroin oo benign maxaan dhahnay oo macnaa wax jira aan ahayn oo iska normal kood ah dadka qaar oo waxa oo macnaa u sheegaya pathology inuu jiro oo u baahan investigation in lagu sameeyo soo marka mid brain meeshan waaye gaar ahaan meeshan loo yaqaano superior colloquially waxaan soo kuukusan waaye ay inferior colloquially macnaa qaybtan kore waxa waaye cerebral muxuu ahaa peduncle oo maskaxda kore ee la xiriirsan meeshaas arkayna waa pons into waxa waaye mid brain inta waxa waaye muxuu ahaa medulla oblongata intan waxa waaye meesha oo cerebellar peduncle soo marka mid brain meesha kontroosha visionka ama pupillary reflexka waxa waaye meeshaana loo yaqaano tegmentum ayaa loo yaqaanaa ama pretectal area qeybta dhexda waxaa loo yaqaanaa macna meeshan waxaa loo yaqaanaa pretectal ama pretectum meesha dhexda waxaa loo yaqaanaa tectum meeshan kore oo la xiriirta cerebral cortex waxaa loo yaqaanaa cerebral peduncle macnaha saddex qeyb ayaa loo kala qeybayaa meeshan aan ku arkayno meeshan waxaa waaye cerebral peduncle meeshaana waxaa waaye meesha oo pretectal area loo yaqaano meeshan waxaa waaye tegmentum soo marka meesha marka oo fariimaha ay tagaan oo loo wado pupillary reflex waxay kasoo baxaan meeshan oo visionka controlsha waxaana muhiim ah marka inaa kala ogaatid laba nucleus nucleus waxaa waaye edinga westphal nucleus ayaa loo yaqaanaa kan waaye edinga westphal nucleus iyo oculomotor nerve edinga westphal nucleus wuxuu controlaa constrictor pupillary muscle waa parasympathetic fibriska oo controlaa constrictor pupillary waxay kasoo baxaan ama originkood uu yahay pretectal area oo ku taala mid brain gaar ahaan superior colloquially oo meeshan aan ku tilmaanay fibriskaasoo edinga westphal nucleus waxay soo raacaan oculomotor nerve sababtoo ah deris waaye san arkayn oculomotor nerve iyo edinga westphal macnaa edinga westphal nucleus iyo oculomotor nucleus deris waaye fariimaha si wada jir ah markay soo baxaan oculomotor nerve ayaa soo wada qaada ilaa ay ka tagaan ciliary ganglion oo ah meel ishaa gadaasheed ku taala
markaas ay u kala baxaan parasympathetic nervous system iyo oculomotor nerveyaasha oo fariimaha u gudbiya oo ah medial rectus, lateral rectus, inferior, inferior oblique iyo medial rectus. Sababtoo ah superior oblique waxaa innervation ku sameeya trochlear nerve halka muscle oo innervation uu ku sameeya oo kaliya waa superior oblique. Inta kala soo hartay waxaa innervation ku sameeya oculomotor nerve iyo lateral rectus oo innervation uu ku sameeya abducens nerve. Soo marka saddexdan marka nucleus, saddexdan nucleus oo meeshan aan ku sheegnay aad iyo aad ay muhiim yihiin inaad ogaatid: adenovascular nucleus, oculomotor nucleus, medial longitudinal fasciculus oo cashir kale hadduu alla idma aan ku baran doono muhiimadda uu leeyahay, sababtoo ah waa meesha xiriirku kaga dhexeeyo vestibular nerve, abducens nerve iyo oculomotor nerve ay isku xirtaa. Abducens nerve, trochlear nerve, oculomotor nerve, vestibular macnaa nucleus kul ay isku xirtaa. Madaxa markaad dhaqaajinaysid isha dhaqdhaqaaqiisa waxaasoo dhan ay kugu saacdaa. Marka meeshaan waxaa waaye area aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo vision. Muxuu ahaa macnaha pupil lateriflex iyo xiriir ka dhexeeya midbrain iyo muxuu ahaa iyo macnaha lightka oo soo gala isha. Soo marka visual pathway cashirka aan ku baranay waxaan kusoo baranay, haddii cashirkaas soo baratay waxaan kugula talinayaa haddii aadan aqoon visual pathway cashirkaas inaad baratid. Visual pathway ayaan si fiixan ugu soo sharaxnay: iftiinka soo gala retina, in oo usoo aado optic chiasm oo usoo qaado optic nerve, kadibna uu isku bedelo optic tract uu aado lateral geniculate nucleus oo ku yaala mid aan dhahnay thalamuska uu ku dhamaada macnaa fibriska ka yimid optic tract, kadib waxaa soo qaada nerfyaal kale oo fariinta loo soo gudbinaya, sababtoo ah meeshan ee waxaa ku taala meel oo fariimaha layskaga soo gudbiyo hal nerf ee ku dhamaada nerfyaasha kale ee fariinta soo qaada. Optic radiation ayuu soo raacaa, kadibna wuxuu ku dhamaada primary visual cortex oo ku taala occipital lobe. Visual pathway kaas waaye marka. Soo marka boqolkiiba soddon oo kaliya ayaa aada occipital lobe, macnaha iftiinka ishaada ku dhacay boqolkiiba dodobaatan oo kaliya ayaa loo isticmaalaa arag. Boqolkiiba soddon waxaa loo isticmaalaa pupil lateral reflex iyo waxyaalo kale oo aan sheegayna xiriirada oo nerveyaasha kale ka dhexeeya oo midbrain. Marka waxaa muhiim ah ishaada iftiin ku dhaca oo kaliya looma isticmaalo, waxaana ku aragtid waxyaalo kale oo involuntary ayaa loo isticmaalaa. Soo marka meeshan waxaan ku baranay marka pathwaygaas iftiinka ku dhaca ishaada soddonka soo haray, macnaa toddobaatan waxaan dhahnay waxay aadaan occipital lobe, soddonka soo haray si lamid ah visual pathway waxaa soo qaada optic nerve. Optic nerve markuu soo qaado waxay matagaan lateral geniculate nucleus, matagaan optic nerve ayay soo raacaan, kadib waxay imaadaan chiasm, kadib markay chiasm ay dhaafaan optic tract isku bedelaan, ma aadaan lateral geniculate nucleus, macnaa cagsi uu ka dhexeeya waaye, ma aadayaan lateral geniculate nucleus oo visual pathway-ga oo sii raacan oo thalamus ku yaalo ma aadaan, waxay aadaan meel loo yaqaano pretractal nucleus oo ku taala muxuu ahaa midbrain. Markii ay tagaan marka pretractal nucleus ay sii kala qaybinayaan marka qaar ka mid ah kuwii yimid oo ka yimid muxuu ahaa retina decussation ayay sameynayaan, waxay aadayaan kan midigta waaye qaybta bidix ayay aadaan. Kuwa qaar fibriyaasha ka yimid isha bidixna waxay aadaan muxuu ahaa dhanka midigta. Muhiimadda waxay tahay marka cashir markaan bilaabayn waxaan dhaaray, haddii isha bidix toosha ku ifisid isha midigna constriction ayay sameynaysaa, haddii tan midig toosha ku ifisid tan bidixna constriction ay sameynaysaa. Sababtan waxay tahay fibriyaasha il walba ay soo qaado qaar ka mid ah isha kalena waa loo sii gudbiyaa si labada il ay iskugu xirnaadaan oo fariinta hal mid ay hesho tan kalena ay hesho. Meeshaan ay ku dhacdo marka markii ay tagaan pretractal area ama pretractal nucleus ayaa fariimihii waxaa loo dirayaa nucleuskana loo yaqaano Edinger-Westphal nucleus. Edinger-Westphal nucleus markii loo diro fibres ayuu soo dirayaa, fibriyaashaas waxay la soo safraan oculomotor nerve, fariimaha ay wadaana waxay tahay preganglionic parasympathetic nervous system oo efferent ah ayay wadaan, macnaa preganglionic iyo postganglionic ayaa loo kala qaybiyaa markii laga hadlayo autonomic nervous system. Soo marka waxaa oculomotor nerve ay la soo safraan ilaa ay ka imaadaan ciliary ganglion ay sii maraan. Ciliary ganglion markay tagaan
ايه وحي اسي قدبان سيلري مسل سير الجانجليون سافت اوتغان وحي تهي وماش ايه كل مان post ganglionic parasympathetic fibrous ايه ماش ايه كسو قادة اوكينا ايه محو اها ايه محو اها ايه دايل ايه constrictor pupillae ماش ايه وحاوي سيلري ganglion ما اها مسل سيلري ganglion كان وحواء سيلري مثل ما ها وسيلري غانغليان غانغليان وحلقة وضع ميل ولا بنيف وفرين ده اسمه نفسدان سمر سيلري غانغليان مركي إمادان أي وحي آدان كونستريكتر بيوبيلي كونستريكتر بيوبيلي أي آدان كونستريكتر بيوبيلين وماشي نو كنتروشا إن أو كونستريكشن وكل حق pupillary reflex mesh ayuu ka socdaa markii afirsid marka direct light isha ku ifisid oo constriction u sameeyo meshan ay si raacayaan ina elefantina umleena hadii marka oo muxuu ahaa ice bidisid sababta isha constriction u sameeyayna samaxay tahay ishaada hadii tosh lagu ifiyo oo badan sababta ishaada waxay u baahan tahay in halaha iftiin ee galay ay controlsho in ishaada gadaal dhaawacaysan gaarin sidoo kale in focus lagu sameeyo oo muxuu ahaa lagu aadiyo light rays ko isha da galay meesha oo loogu baahan yahay oo retina oo arkaysa in lagu aadiyo so marka isha waxay u baahan tahay in ay limido inta iftiin oo gali kara si isha dhaawac loogu ilaaliyo ko talabaad in focus loogu sameeyo meesha oo iftiinku aadi lahaa arintan arin oo adi control ka ku jirta ma aha waa arin involuntary ah taasoo marka ku saacideysa clinician ka oo u suurta gelinayso in marka lagu arko hadii pathway ga dhaawac ku jiro for example waxaan dhahnay marcus gun pupil oo hadda aan kasoo hadlay ama wrapped oo hadda aan sheegaynay hadii optic nerve kala dhaawac ku jiro marka ishaan wax lagu ifiyo fariinta ma gudbinayso that's why marka oo ishaan oo isa fariinta ugu dareenin tan markii la ifiyo isla markii isha constriction ay sameynaysa tan constriction ay ugu sameynaysa sababtoo ah fibrous ko ay soo qaaday ishaan bidix isla markii tan ayaan loo sii gudbinayaa taas ayaa keenaysa in edinga westphal nucleus oo uu tago ciliary ganglion isla markiina fariin loo soo diro ee constrictor pupilli oo ku yaala iris muscle-ka oon ishii constriction ee loogu sameeyo soo marka waa fahmi kartaa marka haddii arrintan aa fahamtay visual pathway meel walba oo muxuu aha dhaawac uu ku dhacay ayaa marka prediction ku sameyn kartaa haddii qofka aa ku aragtid calaamadahan ciliary ganglion inoo sheegaya meeshaas ciliary ganglion meeshaas soo marka kan wuxuu noo sheegaa marka dhaawac meeshuu ka dhici karo in oo ay noqon karto in optic nerve dhaawac uu soo gaaray inay noqon karto in dhaawac uu ku jiro pretectal area in dhaawac uu ku jiro adinga westphal nucleus in oculomotor nerve dhaawac uu ka jiro maxnaa meelahanan hadii dhaawac uu ku jiro waxaa garan kartaa in pupillary reflex dhaawac soo gaari karo uusan shaqaynaynin shaqadaada waxay tahay marka in investigation aa ku samaysid oo lagu ogaan karo waxaan cancer miya qofka ishiisa ma muxuu ahaa aan dhahnay midbrank ma cancer ka dhacay ama meesha uu soo maray oculomotor nerve marka renalka uu kusoo safra ayaa dhaawac uu ka jiraa ama muxuu ahaa macnaha raise intracranial pressure in oo pressureka oo craniumka kor u kacay oo meesha oo dhibaata ay ka jirto oo pressure saaray oculomotor nerve investigation ay ku ogaan kartaa laakiin arrinta lesson pupil ka shaqaynaynin wuxuu ku siinayaa meesha ay noqon karto dhibaatada ay ka jirta taasoo marka oo target investigation aa ku samayn kartid meesha problemka u yahay soo marka cashir kale waxaan ku sharxnay accumulation reflex aan ku baranay hadii dhaawac uu yahay hadii uu shaqaynayo macnaa pupillary reflex oo accumulation reflex uusan shaqaynaynin lesionka wuxuu noqonayaa meel ka sareysa midbrain meel ka sareysa ayuu noqonayaa dhaawac kaasoo noqonaya marka cerebral cortex hadii pupil ku shaqaynayo laakiin hadii pupillary light reflex uusan shaqaynaynin laakiin accommodation reflex ku shaqaynayo oo aan ku baranay cashirka aan ku baranayn accommodationka waxaa ogaanaysaa in dhibaatada aysan ahayn muxuu ahaa midbrain ay tahay cerebral cortex labadaas meel marka differentiation oo kugu samayn kartaa inaad ku kala ogaatid dhibaatada inay visual pathway tahay in oo dhibaatada ay tahay midbrain oo pupillary reflex u yahay ama in accommodation reflex u yahay.